raastan golol waa dayacnaayeen maantana waxa maamul fiican baa ka socda iyo olole wanaagsan dawladda hoose ee degmada Gaalkacyo galmudug ayaa bilowday dhismaha wadada Astan Gol iyo Astan Hobyo taasoo si weyn u sugayeen bulshada Gaalkacyo dhismaha wadana ayaa lagu bilaabay Astan Gol waxaana soo dhaweeyay bulshada ku dhaqan aaga laga bilaabay shaqadaasi gudoomiyaha xigeenka degmada Gaalkacyo galmudug injineer Maxamed Cabdi Cilmi Wehlin ayaa xubno ka tirsan golaha deegaanka agaasimiyaasha waxaa kala duwan ee dawladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa booqday habsameyn socodka shaqadaasi waxayna uga mahad celiyeen kambaniga shaqada wadaha iyagoo ka dalbaday bulshada Gaalkacyo inay dardargeliyaan sidii looga qayb qaadan lahaa horumarinta wadadan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo saraakiisha loo xilsaaray sugidda ammaanka ayaa iyaguna ka hadlay soona dhaweeyay habsameyn socodka shaqadan maanta laga bilaabay wadada Astan Gol rahim saaka hawsha socota waa u jeedaan dadka reer Gaalkacyo laami baan loo dhisayaa oo qurxoon oo fiican oo bulshadu ku diirato indhahooda aniga guryahan baan leenahay saaka waxaan ogolaanay in la jibiyo oo wadada quruxdeedu ay soo baxdo shacabka waxaan u sheegayaa inay qurxinta magaalada qaataan oo maamulka la shaqeeyaan iyo dawladda qaasatan noor Astan Gol ah waa soo dhaweynaynaa shaqada socota waan soo dhaweynaynaa waa ku baaba'nay baawurto nooga dhamaatay annaga waa ku baaba'nay dhiiqo iyo bakteeriya nagu qaaday waa soo dhaweynaynaa boqolkiiba boqol hambalyaan leenahay golaha deegaanka maayarka kulli waa u hambalyaynaynaa intii ka soo shaqaysay maamulka dawladdu maanta shaqada ay hayso oo ku maadsan tahay waan ku soo dhaweynaynaa qeyr Allah siiyo meeshaan waa ku dayacnayn meesha biyaha naloo gali jiray dhiiqada iyo biyaha iyo qashinka iyo bacaha iyo waxa isku kaaya dartay dadka iyo baabuurta waxa dhan isku kaaya darsanaadeen hadda insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan wada fiican noo soo baxdo oo laami uu nabilo oo qashinkii iyo biyaha inaan uga raysan doonaan u malaynaynaa waa mahadsan yihiin maamulka qeyr Allah siiyo dawladda jirta Allah ka dhigo kor Allah ka dhigo maanta waa ku mahadsanahay shaqada ay noo hayaan raastan golol waa dayacnaayeen maantana waxa maamul fiican baa ka socda iyo olole wanaagsan khayr Allah siiyo gudoomiyaha gobolka iyo duqa degmada iyo maamulka iyo taliyaal ciidamada iyo dhalinyarada degmada aad baa u mahadcelinaynaa shaqadan socota aad iyo aad soo dhaweynaa walaaliyaal waa shaqo loo baahan yahay waa shaqo aad iyo aad loo baahnaa aad baa u mahadsanahay meeshaan waxa weyn meel aad iyo aad dayacan baahayd oo baabuurta dhibaataysa iyo dadka iyo biyaha iyo dhiiqada marka shaqadan maanta way soo dhaweynaynaa maan raxiim alxamdulillah rabbil caalamiin wa salaatu wa salaam ala rasuulillah maanta waxa socota wadadii Astan Gol oo ay dawladda hoose ay dhiseysay ee hadaan nahay bulshada reer Astan Gol ee bulshada deegaanka aad baa u soo dhaweynaynaa waana la shaqeynaynaa waxaana garab ku siinaynaa inay shaqada sidii ay u fuli lahayd aan waxa u taagannahay dadka shacabka iyo dhan waa soo baxeen wax kasta waxay u baahan tahay wadada inaa laga shaqeeyo oo wax lala xaaro wax u baahan yihiin lala qabto baa u taagannahay dhammaan shacabkuna diyaar buu yihiin waana ku faraxsan yihiin raxmaan raxiim waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa maamulka degmada Gaalkacyo oo qorshe hooleedkiisa ku darsada wadada isku xirta golol iyo raamboodka degmada Gaalkacyo runtii aad baan kugu mahadcelinayaa waxaan leeyahay shacabweynaha degmada Gaalkacyo ee ogolaaday guryahooda iyo sandaqadahooda iyo goobahooda ganacsiga inay banaayaan aad baa mahadsan yihiin waxaa soo haray wixii ka soo horjeesta awaamirta degmada Gaalkacyo annagu waxaan u nahay laamihi amniga waana fuli doonaa amarkay bixiyaan iyo intay rabaan ay rabaan inay banaystaan maayir ku-xigeenka degmada Gaalkacyo galmudug injineer Maxamed Cabdi Cilmi oo ku sugnaa goobta ayaa ka codsaday bulshada inay la shaqeeyaan kambaniga shaqada wada iyo dawladda hoose ee degmada Gaalkacyo Ilaahay baa mahad iska leh maanta waxaan si toos ah u bilownay wadadii aanu horay uga dhagax dhignay magaalada Gaalkacyo qaasatan qaybta wadada Astan Hob Astan Gol oo aanu saakay hadii lahayd mahayo shaqadii bilownay runtii waxaan u mahadcelinayaa xildhibaanada golaha deegaanka iyo saraakiisha laamaha amniga iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ka qayb qaadatay in ay saaka si habsami leh u dhaqaaqdo wadadii waxaan rajaynayaa hadii lahay inay si nabdoon noogu dhammaan doonto bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku ganacsanaysa wadada hareeraheeda waxaan ku wacyigelinayaa inay qaataan awaamiirta ka imaanaysa cidda wadadan ka shaqaynaysa ah kambaniga iyo laamaha amniga oo meelihii loo gartay in ay wadada ku yihiin xadgudub la yiraahdo ka fuqsada ay ka fuqsadaan
cidii amarkaas qaadan weydana hadee waxay la tahay talaabo sharci ah laga qaadi doonaa aad iyo aad baan waxa uga mahadcelinaya bulshada hadda wax dhibaato iyo wax horistaaga midna kalama aanan kulmin waa uga mahadcelinaya waxaan rajaynayaa hadii ilaahay ma inaan meeshaan nooga soo bixi doonto wada aad tayadeedu u sarreyso dawladda hoose oo kaashanaysa bulshadana waxa ka go'an in ay haddii ilaahay mo ay ku talagalaan in ay wadada qaymihii loogu talagalay mid ka saa'iisan ay ku darsadaan oo contribution iyo garab istaag intaba lagu bixiyo maxamed abdullahi cd warbaahinta dalsan gaalkacyo